dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa saaka aroortii hore isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Xudun si ay u ogaansalaada roobdoonta, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoona gacmaha kor istaagaya. wamaa manaca maa munica alqadru min assamaai min annusuul ilaa maa naqtarifu. Dhulkii abaar ba'an baa ka jirta, xoolihii iyo dadkii waraabkooda ayaa dadku la tabcaansan yahay. Waxaa ina asiibay ma aha ilaa dembi aynu kasbanay mooyaane, wax kale ma aha. Waddankeenna waxaa ku dhacay, xoolaha waxaa abaarta ku diiday, biyaha waxaa inagu qaaliyeeyey, maciishadda waxaa saa inoogu galay. Ugaada walaalayaal, waa dembi aynu kasbanay weeyaan, waa xaqii Ilaahay oo aynu ka gaabinay weeyaan. Alle tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Fa weeyaan, haddii aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisaan, samada Alle wuxuu idinka soo dejinayaa biyo daraaran, daruur daraaran oo biyo badan idin da'siisaa ayaa Alle idinka soo dejinayaa. Alle wuxuu idin fidinayaa salaadeen tugna. Allah inaga aqbalo, culimadu waa ducaysay ducada, Allah inaga aqbalo. Qoraxda aynu taagnay rag iyo dumar, saqiirawa karima, culimo iyo codkan baynu taagnay. Ilaahay ha nagu shafaqaado, Ilaahay ha nagu madareeyo, inta madal khayr qabo macal barakaa kadaba Allah inaga siiyo, daad wax qaada iyo duufaan aan midna lahayn Ilaahay ina siiyo oo degdega. Raxmad Allah yaftax, raxmad Allah yaftax, ilaahow roob. Yaw xaajadu xaajadaan kugu soo baxnay way badan tahay, roob baa kowka, ilaahow roob. Waxaynu ducaynaynaa dadka halkaa u soo baxay ee ilaahay u dartaa u taagan, ilaahow qof kastoo xanuun iyo kurbo iyo dhibaato ka cabanay, ilaahow ka dulqaad. Ilaahayow rabbiyow, aad wuxuu soo ajiibay rabbinimadaadii, addoonnimadii suuqirtay, dartaa buu bacadka u taagan yahay, adigu kayuu kuugu jiraa. Ilaahayow dadka halkaa jooga, rag iyo dumarba, dadka xanuunsanaya khaasatan xanuunada la ildaran, allaha ka dulqaado, allaha ka dulqaado, dabaysha allaha ka raaciyo, sixirka allaha ka buriyo, cadsika allaha ka buriyo, isha allaha ka buriyo, wax kastoo dhibaato oo kurbo haysta allaha ka dulqaado. Caafimaad taamay kugu naaloodaan oo kugu caabudaan oo rabbi weynidaadiyo waxnida kugu shukri naqaan, ilaahu sii. Abdullaahi Maxamed, Farshad, TV-ga qaranka Soomaaliland, Xudun.